haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi kusoo dhawaaqda cadaansida media fadlan haddii anagu cusubtaha subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey jenaralka taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya jenaraal odawa oo amar diidda sameeyey islamarkaasina yidhi waraaqada saxiixi ma maadaama ballantii ay ka baxeen filla soomaaliya farmaajihii khayre oo ay ahayd sanadka 2020 in ciidamada mishaarka loo badinayo maadaama al-shabaab ay la dagaalayaan 700% islamarkaasina diiday si kastaba ha ahaatee taliyaha booliska ee qaraabada leh madaxweyne farmaajo asna waa uu saxiixay halka uu diiday ninka la yidhaahdo taliye odawa oo yidhi ballantii waa ka baxdeen laakiin saxiixi ma wasiirka maaliyadda mr bayle ayaa yidhi waraaqada noo saxiixay islamarkiina markuu waraaqada akhriyey odawa jeneraalka guud ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu yidhi aaway ballantii ciidamada aan ka qaadeen islamarkaasina ciidamada waxaan usoo doona ayuu yidhi inay farxaan islamarkaasina waraaqadan ballantii waa ay ka maqan tahay taasina saxiixi ma islamarkaasina amar diidda xooggan ku sameeyey waxaana macquulay madaxweyne farmaajo inuu si weyn ugu carooday iyo khayre islamarkaasina iminka u saxiixay laakiin si kastaba ahaatee taliyaha booliska xoogga soomaaliyeed asiga qalinka uu ku duuga maxaa yeelay farmaajo qaraabo la yahay haddaba waxaa la joogaa xilligii kala guurka ee 2020 islamarkaasina 8 bilood oo qura ayaa farmaajo u dhiman waa la kala guuraya waxaa la joogaa xilligii kala guurka ee dowlad kasta ee soo marta dalka soomaaliya in markaasi lakala xaabto qof waliba ama wasiir waliba hantida lagu tabaya islamarkaasina maareeya kasta lacagaha lagu tabaya halkaas isdabamarin xooggan ee ku samaysay si kastaba ha ahaatee 700% waa uu diiday inuu saxiixa wax ka yar taasi oo loogu galleeyahay inta lacagaha kale ka harsan sanadkan in la luush loo bixiyo islamarkaasina doorashada lagu soo dhawaaday si kastaba ahaatee warar xasaasi ayaa kasoo baxaya wararka naga soo gaaraya ayaa sheegay in taliyaha ciidamada militariga ee xoogga soomaaliyeed jeneraal odawa yuusuf raage ninka aadka u daayar islamarkaasina ah taliyihii ugu da-da yaraa abid ee soo mara geeska africa oo diiday inuu saxiixo waraqadii lagu fasaxayo mushaarka ciidamada militariga soomaaliya taas oo markii hore sanadkii hore balland ahayd in la kordhin doono 2020 waraqada uu diiday taliyaha ayaa muujinaysa in aan isbeddel lagu sameynin mushaarka ciidamada oo ay ahayd in sanadkan ama iminka 2020 700% lagu kordhiyo sida lagu sheegay miisaaniyadda sanadka 2020 islamarkaasina gebi ahaanba ballantii ay ka baxeen taliyaha xoogga ayaa celiyey warqadda waxa uuna dalbaday haddii aan la kordhin doonin mushaarka ciidamada ay xukuumadda u sheegto bulshada lagana sheego warbaahinta si aysan ugu arkin in xaqoodii la duudsaday maadaama hore loo iclaamiyey mushaarka kordhinta taas ayaana sababta tahay in meeshaasi oo khilaafka ka jiro islamarkaasina waxa uu leeyahay haddii aan qaada mushaaraadkii oon halkaas aageeya waxaa macquul ah in aniga naftayda la qabsado oo la yidhaahdo xukuumaddii ayaa shaacisay 700% aaway 700% laakiin adinku aad shaacisaan oo dhahdaan sanadkani 700% ama warqadani aan odawa usoo dhiibna 700% ma gaarsiisana oo arrimahaas ayaana haysa taas ayaa madaxa keentay in madaxa la iskula jiro wasiirka maaliyadda weli kama uusan hadlin arrintaani waxaana la sheegay in uu socdo wada hadallo arrintaasi ku aadan ugu ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha gadaal ka riixayo maadaama xilligii kala guurka uu la joogo 700% wixii kasoo hara ama qorshaha sidii hore hadduu yahay meeshaasi waxaa kasoo baxaya miisaaniyad cusul oo miisaaniyad culus taasi oo lagula dagaalami doono doorashooyinka soo socota dhinaca taliyaha ciidamada booliiska soomaaliya jeneraal cabdi xasan xijaar ayaa dhankiisa saxiixay warqadda fasaxa mushaarka iyadoo aan isbeddel lagu sameynin laguna soo kordhin wax qarash ah oo ah tii hore oo hore loo saxiixay islamarkaasina dusha ayuu u riday maadaama madaxweyne farmaajo qaraab la yahay waxaana la filayaa in booliiska soomaaliya mushaar kordhin loo sameynin mushaar kordhinta uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayris taas ay tahayne uu aqbalay taliyahani booliiska master xijaar dowladda federaalka soomaaliya ayaa weli bixin mushaaraadkii ciidamada waxaana socda dooda arrintani ku saabsan iyadoo la isweydiinayo sababta keentay in ilaa iyo hadda aan la bixin xuquuqda ciidamada militariga xoogga dalka soomaaliya iyo mushaar kordhintii la ballanqaaday taasi oo dowladda federaalka soomaaliya miisaaniyadda ay ku saxiixday islamarkaasina sheegtay in ciidanka qalabka sida lacagta loo kordhin doono taasina daaqadda ayay ka baxday waxaana sababtaasi ay u tahay xilligii filla soomaaliya oo gabagaba ah madaxweyne xaaf uu shaaciyey inuu safiirka maraykanka faragelin ku hayo arrimaha galmudug islamarkaasina markii ugu horreysay kasoo hadlay ninka loo magacaabo axmed geele ducaale xaaf madaxweynaha garabka galmudug ee islamarkaasina kusugan gaalkacyo oo weli sheegtay madaxweynaha galmudug ayaa war saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay xaaladda maamulkaasi gaar ahaan markii dhowaan soo yeeray hadalkii kasoo yeeray safiirka maraykanka soomaaliya islamarkaasina qoorqoor uu hambalyeeyey qoraalka kasoo baxay xafiiska xaaf oo haatan fadhigiisu yahay gaalkacyo ayaa lagu sheegay in safiirka maraykanka ee soomaaliya donald yamamoto uu
فرقين قاون كو هايو أرمها قلمودي اسلام مركان او تاغيرو مامو لغت لسي أفغان مامو لغت لسي أفغان بيوان سيدا حضر كودي غي أحمد عالقي لحاف سيدو كلا وحيو الشيغي إن بعش عالب كاللوغو باهن يهي إناي خادتو دور كيدكو آدن قلمودك إيادو أو كشاقي نيسا دانها قود إيه مامو الكاسي madaxweyne ducaale geel xaaf ayaa sidoo kale ugu baaqay dawladda Mareykanka inay wax ka bedesho siyaasadeeda Soomaaliya gaar ahaan tan dawlad goboleedyada galmudug isla markaana ay ka laabato go'aankii hore ee ay ku dhawaaqday isla markaasina safiirka Donald Yamamoto oo ku sheegay inay halkaas taageerayaan Mr. Qorqor hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Mareykanka uu noqday dalkii ugu horeeyay ee taageera doorashada Qorqor ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeq ee xarunta gobolka galmudug isla markaasina ku soo baxay madaxweynaha garabka ah ee Filla Soomaali jabku wadatay si kastaba ha ahaatee Donald Yamamoto ayaa imin kale leeyahay dhanka siyaasadda ee warbaahintaasi Mareykanka waxay leeyihiin dalkaas kaga soo baxo xaafna waxa uu leeyahay waa inuu dhexdhexaad noqdaa dhinaca kale dowladda dalka Soomaaliya oo soo furatay carruur ay si khasab ah u afduubatay Al-Shabaab isla markaasina aad u yaryara maamulka gobolka Bankool ayaa ka warbixiyay howlgal ay ciidanka xoogga dalka ka soo furteen carruur la sheegay in si khasab ah loogu askariyeeyey oo kooxda Al-Shabaab ee ku tababaraysay deegaano hoostaga gobolkaasi guddoomiyaha amniga ee degmada Xudur mudane Ibraahim Isaaq Ibraahim shaati oo la hadlay warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in carruurtani ay gaarayaan ilaa 8 gacanta lagu soo dhigay kuwaasi oo lagu haysto deegaanka lagu magacaabo Doodaali ee gobolka Bay sidoo kale wuxuu tilmaamay in carruurtani ay iminka bed qabaan inta badan oo si xoog leh loogu qafaashay dhulka miyiga ah ee gobolka Bakool isla markaasina la doonayay in la tababaro madaxana laga xado isla markaasina ay isqarxin sameeyaan Mr. Ibrahim Shaati ayaa sidoo kale intaasi ku daray inuu ujeedka u ahaa in carruurta yaryar loo adeegsado dagaalka ay dalka ka wado kooxdaasi xilliga la qabanayay ayuu sheegay in ay la socdeen mootar noocyada loo yaqaan 3 lugooley ah oo maryay intuu dhexaysa deegaanada Abaal iyo 20 jirow isaga oo carabka ku dhiftay in sidoo kale lala qabtay ee 2 darawal oo kaxaynaysay mootooyinkaasi ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan carruurta lagu hayo saldhigga booliiska Xudur halkaasi oo su'aalo lagu weydiinayo si kastaba ha ahaatee Al-Shabaab ma aha markii ugu horreysay ee dad qafaalatay isla markaasina carruurtaasi aad u qafaalataa ayaa waqtigii ugu dambeeyay soo bixi jirtay dhinaca kale askari ka tirsan ciidamada dowladda oo dil naxdilna ka geystay saaka magaalada Muqdisho isla markaasina goobta isaga baxsaday darawalle iska xamaalinaya isla markaasina $5 oo heerkiisa ku biilay raadsanaya ayuu nafti dhaafiyey wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya gaar ahaan X control afgooye ayaa sheegay in goor dhow lagu dilay wade mote bajaaj ahaa oo maraya halkaasi dilka ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan agagaarka xarunta asluubta ee ku dhow isgooyskaasi goob joogay ayaa warbaahinta u sheegay in marxuumka uu ku dhintay isla goobta kadib markii ay rasaas ku furtay oo ku furay askariga ay ka haleeshay qaybaha sare ee jirkiisa isla markaasina meesha uu ku dhacay lahu naxariistay sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda oo ku mashquulsanaa furista wadada oo xilligaasi ka jiray jaam aad u xoogan isla markaasina ninka goobta ku baxsaday sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in markii dambe ay meydkii goobta ka qaadeen dad shacab ah in markii la waayay inay askar ama ciidamada dowladda halkaasi ka qaadeen mana cadda in la qabtay askarigii dilka geystay iyo in kale isla markaasina dad badan ayaa qabin halkaasi ka baxsaday inta badan ciidamada dowladda ayaa dilal u geysta dhalinyarada kaxaysa mootooyinka bajaajka ee ka shaqeysta magaalada Muqdisho waxaana marar badan darawalladaasi ay banaanbaxyo cabasho ah ka dhigeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir isla markaasina dowladda nabad iyo nolol ayan waxba ka qabanin si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horreysay oo noocaas oo kale loo dilay dhalinyaro waxaa in bishiiba la dilaa 400 dhalinyaro ah isla markaasina wax cadaalad aan la soo gaarsiinin iyagoo dhalinyaradan inta badan bixiyo canshuuro aad u fara badan ayaa iminka si kasta cabasho u gudbiyaan dowladda federaalka Soomaaliya xafiiska khayra iyo xafiiska farmaajo aysan jirin wax ka qabta isla markaasina ciddii wax dishaane halkaas iskaga baxsado halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media fadlan la joog oo daa wararkii ugu dambeeyey dhinaca kale wufdi imanka gaaray oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya mudane mursal maxamed rashiid cabdiraxmaan ayaa gaaray magaalada ammaan ee caasimada dalka jordan waxaa garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda jordan oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee dalka jordan ibraahim al qur'aan wufdiga guddoomiyaha ayaa ka qaybgeli doonaa shirka soddonaad ee degdeg ah oo ay yeelanayso midowga baarlamaanka adduunka qaybtiisa carabta taasoo looga hadli doono heshiiska qarniga ee dhowaan
ay wada galeen Trump iyo dawladda Israa'il si kastaba ha ahaatee gudoomiyaha ayaa halkaas shirkaas uu qayb galay isla markaasina asigoo matalaya dawladda federaalka Soomaaliya taas shirkaas oo looga hadli doono heshiiskii ay wada galeen Donald Trump iyo ninka lagu magacaabo ninka ra'iisul wasaaraha dalka Yahuuda ayaa halkaas lagu falqayn doonaa fadlan la joog oo daawar bixinada xiga